habla qurbajoog ayaa deeq booyado biyaha ugu deeqay meelaha ugu daran ee abaaruhu naafeeyeen ee deegaanka habaariso ee gobolka sanaag waxana deeqdan hablaha qurbajoog oo jooga magaalada shifiile wadanka ingiriiska u soo wakiisheen gaarsiintooda gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka sanaag maxamed jaama xasan daaday oo ku soo xiriiriyay gudoomiyaha shifiile yuusuf abdi shire gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka sanaag oo saaka deeqdan booyadaha biyaha ku wareejiyay goobihi loogu tala galayna waxa hadaladiisi ka mid ahaa raxiim halkan waxaan ku wareejinaynaa biyo booyado biyo ah oo ay ka soo direen hablo cabyoonisa oo degan magaalada shafiil uunana soo xiriiriyey gudoomiyaha shafiil yuusuf cabdishire marka hablahaasi way nala soo xidhiireen waxay yidhahdeen shan booyadooda biyaa baanu haynaa meel haraad dadka haraadan yihiin u dira waxaan u diraynaa shantaa booyadood ee biyaha ah oo weliba aanu uga dhignay insha allah lix booyadood laakiin aanu u kala qaybin doono shan waxaanu geyn doonaa insha allah habaariso meesha la yidhaahdo oo aan biyo hore cidisiinin biyaha waxaanu ku wareejinaynaa reer habaariso waa habaariso one iyo habaariso two iyo habaariso three saddexdaasaanu u kala qaybinaynaa booyaduhu booyad la-aan baa jirta labadan booyadood baanu helay labadan booyadood baa biyaha dhaaminaya mas-uuliyiintoodiina iyo darawalantoodina waa kuwan rashiid baaruudiyo iyo saalax ayaa dhaaminaya insha allah ilaah iyo caawana way dhammayn doonaan insha allah bismillahi kariim odayga aanu ku wareejinaynaana waxa weeye yaasiin xasan xaashi yaasiin cawka xaashi oo reer habaarisooda naga xilbaasho marka bismillaahi kariim taana sawir baanu ka soo qaadi doonaa insha allah marka ay biyuu dhammaan kuwa dambe laakiin saasaan ugu wareejinayna halkuwani waa bacahii biyaha dadka loogu shubayey oo iyagana aanu u raacinay wixii dhulka in loo qodo dadka biyaha bacaa loogu shubo marka insha allah waxaan u mahadnaqaynaa hablahaas ee la soo baxay sadaqadii reer shafiil waxaan leenahay halkaa ka soo saartay ila khayr idiinku bedelo dadka aada waraabiseenna waa dad walaalihiina waa dad muslimiina waa dad isku jira idinku waxaa laga yaabaa inaad ugu soo talagasheen meel gaara ama aad tiraadeen cidka laakiin dad isku jira baanu biyaha u geynay oo cid walba leh waana dadkii u baahnaa insha allah waxaanu idin leenahay usoo kordhiya haddii deer ilaahay aanu intaa roob u shubin bini aadamka gacantiisa laguma baahi baxo waxaanu leenahay usoo kordhiya saasaanu booyadahana ku wareejin doonaa insha allah inta dambena ilaa beritaa loo dhaamin doonaa odayaashana yaasi waxaad nagala wareegi doontaa.